waayo aan darro waaye waa ayaan darradii u shantan sano Soomaaliya ku habsatay waaye in la yidhaahdo guryaa la dhisayaa oo dhaqaalaa la aruurinaya iyadoo dhibka intaa la egna ay jirto ololo loogu magacdaray mahadsanid madaxweynihii hore oo markaasi la doonayay in lacag loogu aruuriyo guri loogu dhiso iyadoo labadaasi arrin isbarbar socdaan arrintaana abaaraha ay jirto adigu aragtidaada gurigaasi la dhisayo sidee kula muuqdaa xaqiiqdu waxay tahay anigu waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay anigu ma aha ujeedka guri ma aha ujeedka guri waa ka duwan yahay meeshaan shan sano isla xisaabtan la-aana ayaa jirtay shan sano dowladda farmaajo ma aysan ogoleyn wax miisaaniyad xirid iyo xisaab celin la yidhaahda oo haba yaraatay in loogu yimo markii la isku dayeyna tii ka dhacday waa la ogaa yacni guddigii maaliyadda baarlamaanka mashaakil guddoomiyihii baarlamaanka dhib waxaasoo idil waxay ahayd car ila xisaabtana ahayd dhaqaalihii aaway marka aaway dhaqaalihii dowladda Khadar ay keenaysa aaway dhaqaalihii shiineeskii baddaan lagu fasaxaya maraakiibta ee lacagta waalida ah laga qaaday aaway aaway wuxuu ahaa macaawinooyinkii kale aaway yacni canshuurtii dalka gudihiisa laga qaadayay ama dekedda ha noqoto ama muxuu ahaa airborka ha noqoto yacni dhaqaalihii noocaas ahaa oo dhan ayaa maqan dalkan waa joognay xaadiran u ahayn xogaalna waa u nahay wax loo qabtayna ma jiraan wax loo qabtay ciidan mushaar la siiyo mushaarkooda weliba la kabaayay shaqaala dowladeed oo la kordhiyey ma jiro intii joogtay unbaa mushaarkooda la siinaya dhaqaalihii kale aaway marka intaa la isku indhasar caadiyo maaha xaqiiqadu marka waxay tahay waxaa jira waxa la yidhaahdo money laundering money laundering waxa waaye lacagtoo la dhaqayo see loo dhaqaa lacagta qofka lacag ka cararaya lacag umadeed lunsaday ama lacag si khayru sharciga gacantiisa kusoo gashay ama lacag bilmathaal muqaadaraad iyo waxa iyo ka timid waa la dabagalaya adduunka waa la dabagalaa lacagahaas marka dadaa loo dhiibaa dadaa la yidhaahdaa waxa ku suuqiya ganacsigaa geliya inta ka keena xagga ka tuura yacni lacagtaa waa la warwareejiyaa anigu waxaan aaminsanahay boor isku qarin inay tahay runtii waxaan qabaa in yacni baaritaan dhaba la sameeyo dalkan haddii la rabo inuu hagaago shan sano waxaan la arag oo la maqal oo dowlad Soomaaliya xataa tii maxamed siyaad barre aysan ku kicin ayaa meeshaan dhacay oo ah maba layla xisaabtami karaba ma layla xisaabtami karo marka waxa waaye jawaabteedii waa in maanta waaba aragnaaba ummaddii isay u baaba'san tahay dowladdan waxaa laga rabaa marka auditors waaweyn yacni kambaniyo shirkado caalamiya ayaa jira meeshaan baaritaan shan sano ah in la sameeyo oo daba iyo dacal wax walba iyo lacag walba iyo meeshay aaday la baaro cid walba ee mas-uul ahayd ee shaqaynaysay iyo wixii ay qaaday iyo wixii dhaqaale ahaa iyo dhaqaalihii dibadda ka yimi iyo dhaqaalihii kambaniyo iyo shirkado iyo wax laga qaaday dhaqaalahaas meeshu aaday waa in la dabagalo waay marka waxyaabahan gurigaa la dhisayaa iyo kan iyo yacni waa un isku boorqarin iyo wax la kala warwareejinayo waay maahane xisaabtu waxa waaye muxuu ahaa waa ka weyn tahay waxa la daboolaya la qarinaya ayaa ka badan marka madaxweyne ma aaminsanid miya adigu ku dhaada in taageerayaal badan oo shacab u badan in madaxweynaha ay lacagtaas u aruurinayaan taa beddelkeed waxaa aaminsan tahay in ay tahay mid shacabka laga been abuuranayo oo boor laisku qarinayo fiiri shacab waa naqaanaa shacabkuna waa laba nooc waaye yacni shacab dad wax garanaya waxna fahmaya maanta haddaad tidhaahdid mudaaharaadaan qabanaya waa laysu soo baxaya haddaad tidhaahdid waxa isu soo baxaa kuna aada soo aruursan ciyaalka xaafadaha jooga caruur ay noqdaan shacabkiiyaa banaan baxay miyaad leedahay shacabka waa dad waaweyn oo wax garanaya waxay diidan yihiin waxay ogol yihiin kala yaqaana fahamsan meeshaana waxa waaye waa jiri karaan dhallinyaro aaminsan madaxweynihii hore dhallinyaro waxaanba ku aragnaaba ma garanaya aniga heerkaas qof sabat uu u gaari karo waayo wax la qabtay waama jiraanba muxuu ahaa laakiin dhib ma laha indhasarcaadkaba dadaa lagu wadaa ma ogtahay dadaa kuwaa yidhaahda waa buubayo
xaramka aan ku soo tukaday oo muxuu ahay meel hebel aan tagay haddana waa soo laabtay asoo meesha kula fadhiya kuwa dhahay marka indhasarcaad wax la yidhaahdo waa jiraan ilmo indhasarcaadi waa jiri karaan oo wixii yaroo ay heli karaan iyo waxa iyo bixiya laakiin xaqiiqda waxa waaye boor isku qariska maxay tahay waxaas waxaa la rabo in lagu dhex qariyo